dhalinyarada soomaaliyeed ee soo galay dalkan Mareykanka kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxa ay wajahay nolol iyo dhaqamo ka gedisan midkii ay ku dhasheen waxa nolol cusub ka bilaabeen dal aysan isku af isku diin iyo isku dhaqan midna ahayn in badan oo kamida waxa ay guntiga dhishay isaga dhigan sida ay ula qabsan lahaayeen dalkan iyagoo dhanka wanaagsan ka raacaya halka kuwa kalena ay la qabsigooda dalka Mareykanka u qaateen dhanka qaldan dhalinyarada sida dhaqsiyaha uga faa'iideysatay dalkan waxaa ka mid ah Maliku Xamaadi oo ah wiil dhalinyaro ah oo ka mid noqday booliiska dalkan Mareykanka gaar ahaan magaalada Cleveland ee gobolka Ohio Xamaadi waxa uu ku dhashay magaalo xeebeedka Kismaayo waxayna qoyskiisa sida uu ii sheegay u badan yihiin deegaanka gosha ee jubbada hoose colaadihii dalka ka dhacay ayaa sabab u noqday Maliku iyo qoyskiisa inay ku noolaan waayaan Kismaayo waxa ay nolol iyo nabad u raadsadeen dalka aanu jaarkan hay ee Kenya oo ay xero qaxooti ka galeen waxa uuna ka helay waxbarasho aan dhammaystirnayn laakiin gaarsiisan heerka dugsiga sare Xamaadi waxa uu nasiib u yeeshay inuu yimaado dalka Mareykanka isaga iyo qoyskiisa waxa uuna sii watay waxbarashadiisa waxa uu ku biiray ciidanka booliiska ee gobolka Ohio Xamaadi waxaan kula kulmay magaalada Columbus Ohio waxaana ka wareysanayaa arrimo badan oo la xiriira taariikh nololeedkiisa iyo weliba qaabka uu nolosha Mareykanka u wajahay iyo weliba sida uu u dhiirigelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed Xamaadi waa kan asaga oo ka waramaya taariikh nololeedkiisa oo kooban horta aniga markii aan ka hadlo taariikhdayda waxaa igu dhalay aan Kismaayo laakiin maxalla familkeega badanaa waxay ka imaadeen gosha aabahi wuxuu ka imaaday oo moofi hooyadeena waa kamtiiray marka waxaa lagu dhalay gobolkaas waxaan ka soo kaxay wadanka Soomaaliya waxaan u maleeynaa 1991 bisha ma xasuusto markaas aan qaxooti halkaan aan soo galay oo ku yaalan Kenya kadib markii aad timaadeen qaxootiga qaabkee noloshaadi dib ugu bilaabantay intaad ka xasuusato wallaahi intaan ka xasuuso waxaa waaye nolol fiican horta qaxooti waxaa waaye qaxooti waa iska qaxooti maxaal dhaa nolol fiicanna inay ahayn qof walba uu ogahay waa waddankaaga maahan waxaa waaye meel oo adiga oo kasoo raadsatay maxaal dhaa caafimaad cunto iyo wixii ahaadaba adiga oo gaalada tatuugsinayso weliba haddaba halkii ayuu ka bilaabay waxbarashadiisa ilaa heer noocee ah ayay soo martay Xamaadi qaxootigan ka soo bilaabay waxbarashadeeda waxaan ku bilaabay kow Tanzania aan dhihi rabaa laakiin Tanzania wax fiican kuma baranayn laakiin badanaa waxaan ku bartay Kenya qaxootida ilaa waxaan gaaray form 4 oo secondary school and form 4 waxaan ka baxay 2005 sidaan filayo mise 6ka and then kadib kiisana waxaan imaaday wadanka Mareykanka Mareykankana waxbarashada weli aan ku sii waday waxaan ka bilaabay iskuul dhahayaan sanadkee aad soo gashay Mareykanka waxaan soo galay 2007 bishkowat sidaan jeclahay iminka waa xubin ka mid ah booliiska Ohio maxay tahay sababta ku dhalisay Maliku inuu noqdo booliis walaa boolisina noqdo horta waxay igu dhalisay ma aragtay oo interest oo aniga aan leeyahay oo ma aragtay oo aan jeclaaday inaan oo kamid ahaado booliista oo Mareykanka sifat oo ma aragtay oo u muujiyo dhalinyaradii kale oo meesha joogan oo ma aragtay in oo anaga noqon karno wixii anaga oo ku dadaalno mise wixii go'aan ku gaarno teeda kalena waxaan fiiriyay agagaarka meesha aan joogo kuma arkin booliiso Soomaali oo meesha oo maxalla ka shaqeeyo Columbus baan isku dayay inaan fiiriyo kumaarkin ayadana marka waxa ay u kala damooyin badan bay u kala feen sifad oo aniga aan ku noqono maxalla example oo dadkii kale inaan tusno ma aragtay Soomaalida ayagana waa sharci yaqaan sharcigana diyaar ay u yihiin inay bartaan ma jiraan wax caqabada oo Maliku uu kala kulmay muddadii uu ku jiray u diyaar garowga sidii uu uga mid noqon lahaa booliiska walaay ma jiraan ma aqaan qalbigooda wixii ku jiro laakiin wax oo hadda aniga oo aan la kulmay tababarka sidii aan u bilaaway ilaa oo ma aragtay oo ilaa hadda aan ka shaqeeyo wax oo ma aragtay oo aan kula kulmay ma lahan oo aniga aan arkay oo ma aragtay oo ay ani ii muujinaysa in oo wadanka liiga nacbanahay ma arkin waxas kuma arkin
waxaan helaa sharafti ugu fiican oo ma aragtay askari walba heli lahaa waliba sharaf kale oo extra waxaan helaa ma aragtay markii maqlaan codkii aan ku hadlo way ogaanayaan in oo wadanka ka dhalanin marka waxay leeyeen and waa nin oo improvement sameeyay marka taasna waa plus ma ku weydiyaan meesha aad ka timid dadka qaar of course waxa waa dhowr qofood aniga aan staajiye oo markii aan la hadlo do you know the reason why I stopped you markii aan dhaho they know right away you know aniga aan ka dhalan wadanka where you from ay u dhahayaan waa gari ay ku dhex jiraan saan bay ku fiirinayaan then waan u sharxaa then that's in short where you from I'm from Somalia that's it su'aal kale ma lahan marka why are they on camera marka wax oo ma aragtay aniga kuma xajubi karay oo anigo maya way sameynayaan you know trust me maxal dha qofka markii istaajiso qof walbo malaa'ik ma yeah laakiin aniga I have to respect my badge you know oo ma aragtay oo sirigeega inaan sharfo iyo sharciiga Mareykanka waa inaan dhowraa kuma xajubi karo ayagu way isku dayayaan inaan iga xajubaan laakiin waxyaalo badan aan iska dhicin karo bay jiraan oo ma aragtay ayay igu xajib kadeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo gashay Mareykanka qarkood oo wax bartay isla markaana doonaya inay sameeyaan horumar waay ka leexdan ka mid noqoshada booliska sababta booliska uga baqayaan ama ba ka mid noqoshada ciidamada kala gedisan ayaan wax ka weydiyay maaliku wallahi muumleenayo inay oo ka cabsanaayaan inay noqdan booliis waxa laga yaabaa in oo ma aragtay oo and meelihii loo maray inay ka seenin dhalinyaro badan baa isoo wacday markii aniga aan qalin jabiyay oo ma aragtay dad badan baa i wareysteen Facebook ay u arkeen isoo waceen habkii loo noqdo waan wada sheegay marka waxaan filayaa in oo ma aragtay oo qaabkii loo galay unbay ka seen mooyaan cabsi inay ka tahay muumleenay waana laga yaabaa inay cabsina ka tahay ayagoo isleeyihiin maxal anaga wadanka kuma dhalanin waxaas nimid soconaysmaan maxal da wadanka ku dhalan mise ay ku dhalin hal mar hadii oo ma aragtay oo sharciyi haysatid US citizen ma jiraan wax su'aalo oo laga weydiiyo xilligu ku soo biiray ciidanka booliska maadaama uu yahay nin Soomaaliyeed isla markaana ah muslim ka soo jeeda geeska Afrika ha way weydiyeen maxal da mar bay oo interview halas interview baan maray markii aniga aan join garay oo saddexdi bilood oo ma aragtay oo harkaatada dhamaatay 7 bilood kale oo ii dhibnaa way ii weydiiyeen maxaad ku jeclaatay oo why do you want to be a police officer markii jawaabteeda waxay ahayd I care my community all what I care is about my community wax kale nay ma weydiin karaan because maxaa kale ii weydinaayeen waayo maxaa la dhaa haddii adiga sharcigaaga haysto oo na sharaftaada dhowreysid wax kale aad oo ma aragto xumaanka lagu arki karo su'aalka lagu weydiin karo ma jiraan su'aashi weydiin jawaabteeda waxay ahayd I care about my community waa hagaag waxa jira dhalinyaro badan oo jecnaan laha inay sameeyaan isbeddel dhinaca ciidamada ah haday noqon lahaayeen mariniska booliska dabdamiska iyo waxyaabaha la midka ah laakiin qaarkood marka aad la sheekaysato waxay ku sheegayaan in aysan meesha ka marnayn caqabado la xiriira dhinaca diimaha marka arintaasi ma waxaad leedahay ma jirto wallahi ma aqaano sida ayaga oo ma aragtay la tahay laakiin arimo noocaas inay jiraan muumleena mana jiraan waana ku dhex jiro mana arkin because maxal dha waxaan waa bias wax la yiraado wax oo ma aragtay qofka iska sameysanayo mooyaan wax oo hadda diin oo adiga lagu reebi karo lagu xajib gudbaayo malahan wax oo adiga oo hadda oo ma aragtay oo ma reiskaaga reis waxaan ka wadaa madow mise cadaan haday tahay wax oo laga xajgud gudbaayo aan ma jiraan marka kuma arkin wax oo diin ahaan oo aniga waliba waxay ka si fiican tahay markii aniga aan ku jiray tobarkan wali weydiin maxaad cuntaa maxaan cunin pork waa lagu cunaa meesha doonfaarka khanziirka way ku cunaan waxaan dhahay pork ma cuni maalintii oo ma aragtay oo ayaga oo meesha jikada laga kariyo bakis dhinac baa laga dhigi jira oo pork aan ahayn oo magacay waa diinteeda because aniga diintooda waan sharfaa teedan waa inaa la sharfaa xamaadi waxaan wax ka weydiiyeen mar kale ma jiraan wax cabsi ku geliya oo aad la kulantay intii aad ku guda jirtay shaqadaada booliiska wallahi waa sax arinta waxa waa cabsi gelis horta qofkii mnaadinka waxa waa qof walba feeling uu leeyahay dareemuu leeyahay cabsi oo cabsina kuma dhihi kar laakiin taxadir
wax la yiraado baan sameeyna anaga teeda kalena waxa way wax la yiraado oo visualize ba jiraan oo noo toobaro oo meesha isku badbaadin lahayney iyo wixii anagna dilay wixii dibno keenay inkasta wax walba ilaaha qoro laakiin waxyaalo badan aan oo cabsi ku gelinay way jiraan marmar oo ma aragtay sida oo dilka oo kale mise dhimashada oo qofka oo dhintay arkaysid waa arin oo ma aragtay la yaab ah hadda oo ma aragtay cabsi gelis oo aan shaqadeena naga reebayso ma ahan laakiin waxa way taxadirkum baa la badiyaa iyo meelahi kala baxayo because waxaan xusuustaa markii anaga oo aan maxalla booliisna naga dilay oo Cleveland ma aan booliisana naga dilay markii aan dhano qof walba in blue waxa way booliis waa waas kumidaateen marka one man baan ahan jiray wax one man waxa way qofko kaliis gaari qaadanayo intii labo week oo kale qof baa lay u diray marka labo qof wadan ku shaqeyn jirnay inkastoo ilaa hadda badana labo qof loo socdo laakiin uma badno kugu dambeysay een maxaad si leedahay booliska mareykanka iyo booliska Soomaaliya ku gal gadisay walaa waxyaalaha badan waayo een aha mid iyo labo waxa waa horta qof walbadan walba sharci u jira anaga Soomaaliya booliis markii aan aragno waan ka cabsin jirnay ila Kenya laakiin hadda dadku waxaan u sheegay booliis dad laga cabsaday inay ahaayeen qaasi Ameerikanka Soomaaliya iyo wadmiiga loo joogo waxa waa aniga waxba kama ogi laakiin wadanka Ameerikanka booliis waa loo ordaa mooyana laga ma ordo marka ay ma laga cabsanaayo because deede inay adigu ku caawiyaan mooyana umad joogan ayaga in oo ma aragtay adiga wax ku dhaawacan inkastoo aysan tiro badnayn Kilibla waxa ku nool dad Soomaali ah oo jaaliyad Soomaaliyeed marka la kulanto daran caanka ayaad dilisay walaay waxa way waxaan inay ku arkaan adoo badana ha way ku farxaan inkastoo marmar ma aragtay oo iga gagaabsadaan qaasi ahaan markii aniga oo in uniform laakiin sabab u marko saas inay u sameeyaan there is no reason waa iga oo ma aragtay iga gagaabsadaan ka gagaabsanaayeen waxa islada Soomaalidu ma fahansana booliska way fansiyeen inkastoo maaragtay mar la shiray oo wada sheegay booliis inay yihiin dad oo maaragtay oo adiga rawaan inay ku caawiyaan caawinadaada uma baahnaayey inkastoo sharci ba jiraan oo booliis dib ku jiro hadii adiga ka oridid mise ka tagtid sharci ku qaban kara jeelna waa ku aadi kartaa laakiin badana booliisku waa in adiga ku caawiyaa mooyane aan maxal dhaayn oo ka oridid ka cabsitid maan gargaarna inaad ugu noqotid maan booliiska dad badan waxay aaminsan yihiin waliba dhalinyarada ay waxay aaminsan yihiin inay adag tahay xilliga tababarka loo galay booliisku kale taas ay ku keentay dhalinyaro badan gadaal isku dhigaan xilliyeen tababarku aad buu u dhibaday tababarka ha tababar horta waxa waa ma fiican horta tababarka booliisnimada ma fiican laakiin maxal dha wax walba dadaalkaaga qaasi aan anaga Soomaaliya wixii aan soo aragnay baa ka badan marka tababar wuu adag yahay laakiin wax adagna ma ahan waayo waxyaalaha marka adii go'aan ku gaartid waad inaad ka soo baxdaa oo ma aragtay oo inaad ku dadaashaa marka wax oo adag oo hadda oo ma aragtay oo la dhahay wuu adag yahay malaan aniga adii aan ka soo baxay qof walba uu ka soo bixi karaa ee waa hagaag inkasta oo wadankii sida aad ii sheegtay xilal ay kugu dambeysay Soomaaliya iminka dalka uu isbedelayaa nidaam fiican baa ka jira dhismaha soo noqonaya wadankii waa la dhisayaa qurbo joogta way laabanayaan ganacsigii waa isbedelay xaaladu sidoo hore way dhaantaa weliba inkastoo aan ma aragtay de boqolkiiba boqol uusan ahayn haddana weli doorashooyin baa dalkii ka socda ma isleeda dalkii waad ku noqon doontaa iyo waxbaad ka bedeli doontaa xaaladaha booliska walaay caawin doontaa aad baan maxaal dhahaa ugu mahad celin lahaa haddii ayaga oo ma aragtay oo ii invite gareen lahaayeen oo idii lahaayeen iyo how bal noo imaa wadanka wax noo sheeg because tawbar enough igu filan waa haystaa oo ayaga oo ma aragtay oo anigana aan ku tawbari karo marka ha wadanka wax waan ku bedeli karaa hal mar haddii aan tago meesha ma aragtay isbedel weyn waayo keligay ma ahan Minnesota way ku jiraan ani keligay ma aan oo Mareykanka askari Soomaalika Soomaalidina dad dhalinyarada Soomaaliyeed ee booliska oo Mareykanka jooga dhan ha marka waxa way hal mar hadii la isbiirsado oo wadanka loo laabto qof walbo wax waa la qaban kara wadankana ma aragtay Mareykanka uu ka fiicanaan kara oo laga dhigo
sharciyaha inkastoo kaliya aad tahay Minnesota waxay leeyihiin organization ay ku mideysan yihiin booliska maadaama ay dhalinyarada xoogaa badan yihiin ee booliska ah waxa xiriir ma la sameysaa ayaga oo ma isku xirantay qoloba isoo wacday oo SAPA la yiraado aan ugu ma celin aan waana ka xumahay inkastoo mar dhaw oo emailkooda ugu jawaabi doono waxa isoo waxay aan waxaan u maleynaa واحد مئة ما قانو فيسر واحد مئة سجن واحد مئة ما قانو ويسو وعي ويلا حريري إيميل بو يسو دري ماركو حجرا وحلي رادو سابا و Somali Associate Police something like that Somali American Police Association way chiran and way ilso حريرين ماركا ويلي لكن وحو هادو vision آن إس آرق نمالان تلفون بانكو هذا هذلني إيميل با يسو درين إيميل كان إن شاء الله وانك جواب يا مردو istaajisay qof Soomaali ah intii aad ku gudajirtay shaqadaada hadii aad istaajisayse maxaad kala kulantay waan istaajiyay qof Soomaali ah wiil oo dhahayaan last name-kiisa ma xasuusna laakiin ina magaca inta aan ku sheego ma ahan marka waan istaajiyay wuu ogaa in oo Soomaali jiro wiil oo Soomaali askari ee Cleveland ma aqaan Columbus inuu deganaan u maleeyna markii oo computer-ka aan galiyay marka meel aan ku qabtana meel oo wanaag oo ma aragtay kama filineen Soomaali marka Soomaali ahaan uma istaajinin waa violation waa just traffic violation dambi uu ku dhex jiray ha marka waa istaajiyay markii run gareey gaariga magaciisa ma aheenin gaari kale uu watay marka markii oo aan tagay waan salaamay waan fiiray jaani waa ogaaday inuu Soomaali yahay bis sobtan ku istaajiyay moqta wuxuu dhay no I don't know asoo qarqaraayo and then kadib when waan fiiriyay Soomaali inuu yahay ID-gaaga ID-waan dhay waan u laabtay maxalla gaariga aan ku soo laabtay waan baaray wuxuu noqday wiil Soomaali qasiyan wiil Columbus inuu address-kiis Columbus waa ma aqaan meesha uu deganyahay marka soo laabtay Soomaali ma kula hadashay ha markii aan soo laabtay waxaan dhayn taa u jeeda then he was like then we saw fiiriye and then dinu fiiriye I don't know he didn't trust his eyes in this surprise when ha marka wuxuu dhe weli ingiriiso ay Somalian waxaan dhe inta uu socota aan ugu celi marka walaal meesho dhunta uu socda ma aqaan sheek noo xoso ay galay marka waxaan dhe saaxib algu arkay insha Allah marka waxa uu tikidna ma seen aad ugu maad celinayna ee maliku waaga dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ba ku nool Mareykanka qaar kood wax bartay kuwa wax baranayaan kuwa jecelinay isbeddel ku sameeyaan noloshooda maxaad fariin oo dhalinyaradaas u diri lahayd wallahi dhalinyarada fariin hadaani u diray waxay tahay maxaa la dhahaa wax baa jira anaga waxaan dhahnaa watch your six macnaa wixii gadaashaada ku soo socdo waa inaad fiirisaa oo ma aragtay oo wixii soo dhaaftana waa inaad ogaataa ka faa'iideysto aan fursad aad haysto because maxaa la dhahaa hal mar hadii weynaatid you done wax ma sameyn kartid marka qofkii dadaalayo dadaalkiisa waxa ku sii daro qofkii kale oo ma aragtay oo iska fadhiyo oo dadaal wax barasho rawin inuu galo oo inuu oo ma aragtay wax barasho meel walba ka raadsado way badan tahay wax barasho qaar ba jiraan free iska way baran karaan boolisnimana ma ahan ilaa college 4 sano mise 5 sano soo gashid ma ahan law sanad di haysatid way kugu filin yihiin college high school qaar baa laga yaabaa inaa lagu qaato but you have to be tough in Soomaaliya xilli hore kugu dambeysay in ma isleedahay Soomaaliya cusub ku muuqata wasleey Soomaaliya waxa way wadankayga oo ligu dhalay and Mareykanka hadda by naturalization baan ku noqday American marka Soomaaliya always damac aan kale yahay I never give up Soomaaliya weligay aan kamin jabin Soomaali oo wadankayga waa aniga aan jeclahay oo liigu dhalay mana ilaawi doono that's why hadda aniga American lamino waxa la yidhaahaa Somali American so there is a reason why oli liidho Somali American because American waa ina idhaan because American joogamukt laakin Somali American wali baayaga u fiicanada wax lagu tusiyaa ina wali Somali tahay si fiican so Somali is bidal loo helo farin nooc ay u dir lahayd madaxda dalka Soomaaliya inay wada heshiyaan oo waxaan ay taayaga meesha ku wadaan iska daayaan oo qabiilaysta iyo wixii oo la wado ba meesha waa inay heshiyaan isku imaadaan wadanku waa hal wadan
mareekanka meeqa qabiil joogan waxa mar hal mar american deal u dhawaa american it doesn't matter indian chippewa whatever waxa 910 qabiil ba jiraan weligay ma maqleen aniga waxas ha laakin history aan baan ku maqlaa wadanka waa somalia marka somalia hadduu yahay waa in oo ma aragtay somaliyadana isku imaato wadanka la dhiso wadanka weyn ee weli hadduu bisii weynaadeba waa meelahi kale duurihi kale dhana la soo jijibiyay markay banaa barnaamijkii gaabnaa aanu kaga hadlaynay isbeddelka dhalinyarada Soomaaliyeed oo aanu ku wareysanaynay Maaliku Xamaadi oo ah booliis Soomaaliyeed oo asagu ka tirsan ciidamada booliska ee gobolka oo haya ee dalkan Mareykanka intaas ayaan ku soo afmeeriyay barnaamijka waxa idin la socodsiinaya anigoo deeqsoona tan iyo intaanu ku kulmi doona barnaamij midkan lamid ah waxaan idin leeyahay adawada yaal dhageystayaal nool kulantee.